kalato wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan ee xogaha dawladda ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa Turkiga iyo Pakistan miyey qaadeen talabadii ugu horeysay ee militaryga ee ka dhanka ah Hindiya gobolka Kashmir kadib weerar daroonaysa oo gilgilay iyo qaraxyo saldhigyada militaryga ee Hindiya ee gobolka Kashmir iyo Jammu iyo walwalka Hindiya ay ka muujinayso iskaashiga military ee Turkiga iyo Pakistan ee saldhigga waa Kashmir iyo Falastiin iyo xogaha kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Muddo dheer warbaahinta Hindiya waxay ka cabanaysay taageerada Turkiga ay siinayso Pakistan si ay u caawiso difaaca qaybta Kashmir ee ka maamusha Pakistan, waxayna labada dal ee Turkiga iyo Pakistan wada galeen heshiisyo military oo taxana, balse waxaa walaac muujinaya kadib weeraro gilgilay saldhigyada Hindiya ee Kashmir iyo Jammu, kaasi oo ahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inkastoo Hindiya aysan toos ugu eedeyn Turkiga, balse waxay ku eedeysay Pakistan in ay ka dambeysay iyadoo la marayo ururada hubaysan ee gobolka. Labada dal ee uga awoodda badan Bariga Dhexe iyo Aasiya waddamada Islaamka ah ajandahooda qaranka waxay ka dhigeen qadiyadda Kashmir iyo Falastiin. Turkiga ayaa uga hadlay fagaarayaasha caalamiga ah in ka badan Pakistan arrinta Kashmir. Hindiya waxay muujinaysaa walaaca qotada dheer ee muddooyinkani xidhiirka labada dal. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bishii Juun lagu qaaday saldhigyada cirka ee Hindiya waxa uu ahaa mid aan horey loo arag taariikhda colaadda ee Kashmir. Haddana ciidamada Hindiya waxay leeyihiin qalab military si ay uga hortagaan weerarada noocan oo kale ah. Waxaa laga soo xigtay warbaahinta in bishii Juun 72-keedii saldhigyada hawada Hindiya ee ay ka maamushay gobolka Jammu iyo Kashmir ay gilgileen qaraxyo mataana oo loo adeegsaday walxaha qarxa oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hindiya waxay rumaysan tahay in weeraradani ay qorshaysay Pakistan ayna fuliyeen ororka Leshkar Itiba oo ah koox indhaha Mareykanka iyo Hindiya soo jiitay. Pakistan waxay ku tartamaysaa sheegashadeeda gobolka ee ka dhanka Hindiya iyadoo militariga ay soo wariyeen in la arkay diyaarado xadka Hindiya iyo Pakistan daroniska oo sii kordhaya. Weeraradan dhowaa waxay keenayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marxalad dhexe xasilooni darada ka jirta gobolka Kashmir, waxayna keenaysaa su'aal: diyaaradaha daroniska ah ma waxay sare u qaadayaan awoodda baaxadda ee dagaalka dhaca gobolka, mise beddelayaan ciyaarta meel sida gobolka Kashmir oo kale? Xilli meelo dunida ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayni ay door muhiima ka ciyaarayaan dagaalada iyadoo qayb ka ah istaraatiijiyadda oo ka qayb qaadanaysa sare u qaadidda qarxyada ismiidaaminta ah, iyada oo qayb weyn ay ka qaadanayaan daroniska kala goynta ciidamada militariga. Haddii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fure u ahaayeen dagaalada gobolka soo noqoshada ee weerarada militariga ee daroniska, waxay hubaal noqon kartaa mid beddelaysa arrinta gobolka Kashmir, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa xaqiiqooyinka dhulka ka jira. Inkasta oo goos-gooska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay udub dhexaad u yihiin dagaalada ka dhanka ah Afghanistan, Ciraaq, Suuriya iyo Yemen, haddana doorka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wuxuu keenay xal muddo gaaban ah Al-Qaacida, Taalibaan iyo dhammaan dagaalada kale ee gobolka. Turkiguna waa mid ka mid ah kuwaasi ee saameynta weyn ku lahaa dagaalada gobolka ee adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saameyn ka dhaca daroniska oo loo adeegsado gobolka Kashmir waxay leedahay laba sababood oo ay ka mid yihiin in ay doonayaan Pakistan iyo Hindiya inay ka fogaadaan isticmaalka hubka waaweyn ee wax burburin kara, oo ay ka mid yihiin gantaalaha balaastiga iyo sidoo kale hubka nukliyeerka oo labadooduba ay ku qalabaysan yihiin. Si taa looga fogaado, labada dal waxay fulinayaan weeraro goos-goos ah oo loo adeegsanayo daroniska oo fulinaya kormeer iyo sidoo kale duqeymo joogta ah. Marka loo eego isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka Kashmir, kooxaha aan dawliga ahayn waxay soo jeedinaysaa indhaha caalamka sida Yemen oo kale. Hindiya iyo Pakistan ayaa labadooduba waxay ku xadidnaayeen daroniska ilaalinta iyo sahaminta kormeerka xarumaha militariga, balse taageero Turkigu ay siiso daroniska Pakistan ayaa loo arkaa mid wax weyn ka beddelaysa isu dheelitirka awoodda ee gobolka Kashmir ee Hindiya iyo Pakistan. Si loo cabiro waxtarka dagaalka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsadaan kooxaha aan dawliga ahayn, gaar ahaan howlgalka Kashmir ee ka dhanka ah Hindiya, waxaa muhiim ah in la falanqeeyo dabeecadaha ka jira gobolka,
gobolka Kashmir oo ah aag militarigu buuxiyay ku dhawaad 350,000 oo shaqaale hubaysan oo militariga drone-ku waxay bixinayaan fursado badan goobaha militariga macluumaadka muhiimka ah iyo bartilmaameedyada xasaasiga waxayna sidoo kale kor u qaadi kartaa isticmaalka drone-ka ee Hindiya oo aan lahayn awood u dhiganta isticmaalka drone-ka ee Turkiga fulinta weerarada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka Kashmir waxay la imaanayaan caqabado badan oo ay ka mid tahay inay adag tahay in Hindiya ay ka hortagto diyaaradaha yaryar ee drone-ka waxay sidoo kale qayb ka qaadanayaan ururinta sirdoonka ee drone-ku oo ka tarjumaysa hawlgal kasta oo ka dhana mustaqbalka Hindiya Hindiya waxay sii kordhinaysaa difaaceeda iyadoo rakibaysa qalabka lagu ogaan doono diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida raadaarada dareemayaasha RF iyo sidoo kale xogta GPS iyo nidaamyada kale ee D4 Hindiya waxay aqoonsan tahay saameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku leeyihiin amnigeeda labadaba militariga iyo agaasinka guud ee dulista hawada waxay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa siyaasado dhammaystiran diyaaradaha aan duuliyaha lahayn balse looma arko in diyaaradaha drone-ka ah ay ku filnaanayaan inay ku qasbaan Hindiya in dib ay uga fiirsato joogitaankeeda Kashmir iyadoo jirto xaqiiqada ah in Hindiya ay ku sii socoto dadaalkeeda xadeynta kadib tirtirintii qodobka 307 ee sharciga muwaadiniinta Kashmir inkastoo ay mudaharaadyo ka imanayeen Kashmir oo ku wajahan qorshahani waxaa jira qodobo kale oo muhiim ah oo go'aamiya awoodda kooxa aan dawliga ahayn ay ku qaadi karaan weerarada drone-ka ah sida Kashmir tusaale ahaan Suuriya saldhigyada diyaaradaha ee Raashiya ayaa arkay weeraro isdaba joog ah raxan diyaaradaha drone-ka ah tan iyo markii uu qarxay kacdoonkii gudaha ee Kashmir ee maamusha Hindiya sanadkii 1989 Pakistan waxay ku baxsanaysay dagaal wakiil ah Hindiya iyadoo adeegsanaysa dagaalyahanno badan oo jihaadiyiin ah oo dhibaato u geystay Hindiya 2019 kooxo Islaamiyiin ah oo fadhigood yahay Pakistan ayaa weerar waxay ku qaadeen kolonyo ciidan Hindiya oo ku sugnaa Balwama halkaas oo ay ku dileen in ka badan 40 shaqaale ah weerarka kadib Hindiya waxay fulisay duqeymihii ugu horeeyay ee ay geystaan xadka Hindiya iyo Pakistan tan iyo dagaalkii 1971 Pakistan waxay ku jawaabtay weeraro dhanka cirka ah inkasta oo laga baqayo cabsida sii kordhaysa oo ay ka jirto heerarka nukliyaarka labada dhinacba waxay ku guuleysteen inay ka fogaadaan dariiqyada inkasta oo iska horumaadyada ballaaran laga fogaaday haddana weerarada hoose oo ay fulinayaan xoogagooda hubaysan ayaa ah dhibaato weyn xuduudda caalamiga ee u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan ee gobolka Kashmir waxayna si xawli ah u socotay kadib dabayaaqadii bishii February diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Pakistan waxay khatar cusub ay ku tahay labada saldhig ee hore ee Hindiya iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Hindiya ee la geeyay xadka ilaa ay ciidamada Hindiya ku guuleystaan in si guule ay uga hortagaan mid ama in ka badan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale shaac ka qaaday farqiga weyn ee ka dhex jira awoodda difaaca Hindiya xilligan la joogo marka laga reebo in si fudud loo adeegsado hubka fudud si loo soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Hindiya ma lahan xeelad wax ku ool ah oo ay ku joojinayso weerarada ee dhimashada keeni kara Jammu waxay ku taalaa meel u jirta 12 km ilaa 14 km xadka caalamiga ee Hindiya iyo Pakistan xarumaha militariga ee halkani ku yaala si adag ayaa loo ilaaliyaa muddo 4 maalmood ah oo isku xigta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya meel ku dhow aagga militariga ee Kluchak Sanjuani Miran Sihab oo ka tirsan Jammu labadii sano ee la soo dhaafay ciidamada amniga waxay ogaadeen in drone-ka hubaysan ee ay wataan kooxaha Islaamiyiinta ah gaar ahaan Punjab ee xadka la wadaagta Pakistan weerarada Jammu waxay ku soo beegmayaan waqti xasaasi ah xiriirka Hindiya iyo Pakistan iyo sidoo kale New Delhi iyo Beijing